مالين وناسن دمان تي بكسو دوا ذا برنامج كينا دقيقة ظها وركا في كذا برساعته والله ماذا يتهور نمو أو قوة فضبضان إذين هايو مانتا وحا كميدا فتهادها ويبقى شابيل أو انتي هوركاسو يرى الرينيا بيهانا وين نسقاما يان أرين كان وحا لغو سببيي دادال يدسميه كنالا ذا قاركوز إيه ديغانا ذا سيلاقات لسي إنا وحيا لذو يريسي فتهذا عن كسر عدد قبل كهيران مقالو ينكو يالا توغا ذي عيا كفا إذي سنيسا أو كريه لغا قحي دادك قطبا مريسا توغا نعضي بربروان سوغاري توغا وان نعضي وحن أرقنا ننبا قرغي في صوف فيري باقي أصبان للادا أي هادا حامرا زبتال لولا قادي قرغي حتى والا صوف فيري لانا هادا قرغ آسي فودي سبنا وطا قرغ مركا صوف فيري قرغ آسان قاتا بلدوينة أو عاصمة هيران شان روح أيا لغو دلي مالمية لصور نافي سراكيش أمنيغا أيا أرقا سيكا هذا الشيء شان انت مكاس بري أي فتاة دي جرتي وحما قال هذا بلدوينة أيا قلوغ حي كبعي دلال كالد الدوان دلال كاس وحي أهايان شان مرحون أيا أهايان وحان قعان تكو صوت ابن الدمان دسكي كو إيريسنا إن دلال كاس جيستين حاكيم fadhigiisu yahay dalka Mareykanka wuxuu sheegay in Donald Trump loo haysto waa madaxweynihii hore ee Mareykanka dhowr iyo soddon dacwadood suugaantina waad maqli doontaan wehegag aan ku bilaabay fatahaadaha ka socda gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne ayaa lagu soo waramaya in biyaha xawliga ay ku socdaan iyo qasaaraha ay keeneenba ay ka yartahay marka loo eego fatahaadihii iyo biyihii badnaa ee awal deegaanadaasi ka dhici jiray arrinkan waxa lagu sababeeyay kanaalada la dhisay iyo diyaar garowga dadka hadda laakiin waxba noo bilaabin hadda qorshaha noo baxay waa jiro jirooyin la galo marka hadda siin baro waxba hadda noo iftiimay hadda kidi waa la dareen kara dagaalka meesha ugu dareen waa la xiraa alxamdulillaah ilaaha mahadba leh waa soona hil kaliyo ilaa oo qana hadda wabigii iska maartay ay saad noqday biyaha ka tanbatay sidaa awgeed ayaa marka ay biyo soo butaaceen marka وأنا أقول لك بربر بدن او بحد وين سوغاري توغا دعدي بربر وسوغاري توغا ودعدي وحن ارغنا نيمبا غورغيسي سو فير باغي اسبان للادا اي هدا حمرا زبتا لولا قادي غوري حتا ولا سو فير لانا هدا قور اكي فودي سبنا وتا غورغا ماركا سو فير قورغا سان قاتا ديباتادا سو وجيرتا ميد بيو وجيرتا ميد بيلي لغا وجيرتا اما بربر كاسا سوغاري وهجاك انتانن كبيحين gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne maalmihii la soo dhaafay shan qof ayaa siyaabo kala duwan loo dilay saraakiisha amniga ayaa arrinkan ka hadlaya shan inta markaas bari ay fatahaad jirtay waxa magaalada Beledweyne ay galu qaxay ka dhacay dilal kala duwan dilalkaas waxay ahaayeen shan marxuun ayaa ahaayeen waxaan gacanta ku soo dhignay dhamaan dadkii ku eedaysnaa inay dilalkaas geysteen oo asawradooda had u jeedaan hortanada taagan dadkaas waxay ku eedaysan yihiin inay yihiin shanti marxuun ee lagu dilay labada isbuuc ee ugu dambeeyay Beledweyne oo ugu dambeeyay ninka la yiraahdo Taco Hilowle Isaac oo habeen hore ay ku dileen saddex nin oo kala ah Cali Xuseen Maxamed iyo Ciise Maxamuud Dallin محمد حسن فارح سدح ذا سنين وحيكو اي دي سيه اني جرين مرحون تاكو هلول إساخ وان رنتي آدي آد دادك الرهيران اما دادك يغيني بآد وغن حين ننكاس او اهانين ترانسد كو اه مغالا دا بلد وينة وحو تقاري هو ميئة وحو تحاس كيسي عرور تيسي هلديسي اي دادك الله شعبة مدته من بريئة ايو حقوق اضن سنة مغالا دولات كيادة مادام مغالا دا الامركرين وبودوين كبيها قويين halkaas ay ugu tagen ayo doonay inay ka dhacaan gaariga uu watay sida aan warka ku hayn ama warbixintan ku helnay maxabiistaasi waxa weeye lagu soo eeday dilkaas inay geysteen Cali Xuseen Maxamed iyo Ciise Maxamuud Dallin Maxamed Xasan Faarax saddexda gacantan ku hayna waxa kale oo dil asigana loo geystay marxuun Shuuri Xuseen Siyaad
waxaan dilay qof la macquul cilmi oo kamid ahaa askari booliis ahaa asagana gacanta ayaan ku haynaa een Cabdifatax Nikleeyraada waxa kale oo dhintay oo marxuun dhintay asagana ahaa Maxamed Cali Afrax waxa dilay Cabdifatax Maxamed Muumin asagana gacanta ku haynaa waxa kale oo la dilay Qadar Waariye Rayid waxaan dilay Arays Farax Arays Farax Ahmed waxaan dilay Qadar Waariye Rayid ayaa la dilay Waariye waxa kale oo asna la dilay oo shil gaar ah ku dhintay maalintii ugu horeysay bii baxda ay bixaysay marxuun Mucaad Maxamed Nuur waxaana ku sababsaday Maxamuud Cilmi Biyo ninkaas ayaa ugu horeeyay wuxuu ahaa shil gaar ah ayuu ahaa dhammaantood ciidanka booliiska waxa u suurtagashay maadaama ay goob kasta ay joogaan inay eedaysanayaashaas dilalka geystay ay gacanta ku soo dhigaan waxa kaliya oo aanan ilaa hadda aan gacantana soo gelin nin marxuun ah oo nolol sheegay in dowladka magaalada dhanka galbeedka uu lagu dilay shalay lagu dilay asagana waxaan ka rabnaa ciidanka booliiska inay gacanta ku soo dhigaan sida kuwa kale ay ugu soo dhigeen waana lagu daba jiraa insha Allah tacala gacanta ayuu soo geli doonaa waxaad nagala socotaan barnaamijkeena daqiiqadaha wararka ee duhurnimo sidoo kale caawa 8 fiidnimo waxaad daawan doontaa daqiiqadaha wararka oo muuqaal ahaan aad idinkugu soo gudbin doonaa hadduu aan laydmo barnaamijyadan daqiiqadaha wararka maalin walba ayaa idin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha baahinteenii daqiiqadaha wararka ee duhurnimo ayaan bartanka kaga jirnaa anigoo Cabdirsaaq Atoosha ayaa idinla socodsiinaya baahintan xaakim maxkamadeed oo fadhigiisu u yahay dalka Mareykanka ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump loo haysto dhowr iyo soddon dacwadood Shamis Xaaji Xasan Haaruun oo ka tirsan bahda daqiiqadaha wararka ayaa warbixinta amurtaasi inoo haysa madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa wajihi doona dacwad ciqaabeed sida uu sheegay xaakim ku sugan maxkamadda dacwadu ay ka taalo oo iyana ku taalla magaalada New York ee dalka Mareykanka xaakimka ayaa sheegay in sanadka dambe ee 2024 bisha Maaj uu Trump wajihi doono dacwad ciqaabeedkan maxkamadda ka taalla kiiskiisa ilaa 34 gal dacwadeed ayaa Donald Trump lagu soo eedeeyay kuwaas oo ay ka mid yihiin qarinta lacago si khaldan loo adeegsaday iyo ka been sheegidda diiwaan ganacsi hase yeeshee Donald Trump madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa ka soo horjeestay eedeymahaas isagoo diiday dhammaan eedeymaha loo haysto si la mid ah kiisas kuwan ka horreeyay oo lagu xukumay inuu magdhow ka bixiyo sida kiiska haweeney uu falansha xumaa kula kacay oo markii la cadeeyeyna lagu amray ama lagu xukumay inuu bixiyo $5 milyan oo magdhow ahaan u bixiyo waxa uu bartiisa bulshada ku faafiyay in arintan iyo kiisaska loo haysto uusan aqbalin sidaasna uu ku diidan yahay si kastaba Trump ayaa doonaya inuu mar kale u tartamo doorashada madaxtinimo ee Mareykanka xilli ololaha xisbiga jamhuuriga ah ee musharaxnimada madaxweynaha uu noqon doono mid si xawli ah u socda Maasanid Shamis Xaaji haatanna ku soo dhawaada xubintii aan ugu talagalnay suugaanta xijaab ku dabool shirkaaga asturo xubnahaaga qaawan hatusi ragga xaadda jiifta xirbaha iska xiirindayso ha xidhan dharka reer galbeedka xisoodka ha tuurin fiican ha xamin ruuxne inaabti u muqo ilkii xabaasha dhiblays xeradii ha aadin xumaan iyo cay ha doonan dhadhaawaxna xantiniinta jooji ku xasil diinta iyo qur-aanka shirkaaga xareed ku joogta xaadda dhabankaaga teedsan xubnaha eebahay ku siiyey xiskiisu nimuu fayooyey xaqiiqdii uu jeclaane xayisiintu ka deyso adoo heli kara xalaasha xafada guurkii arooska adoo xaragoon karaya maxaa xadka fiid ku joojay rag baa jira xaasidiin ah qalbiga kaa xadi ku iibsan xariifiin baa ku raadsha xirfado gaar ahna yaqaana xayraan baa kugu wareegsan adiga kuu sita xajiimo waxaad xulataanin diin leh xamdiya tukado salaada xakiimkiisana yaqaana qudhiisa ninkii xisaabsha ninkii xoolaha agoonta xaqooda ilaalinaya nimaan aadmiga xumaynin nimaan ximin ruux tisqaaday nimaan xaasidin walaalka xaraanta nimaan ku dhiiran la jaarni ka xeer yaqaana xamaasad intay ku qaado qabiilaysi iyo xigtaysi haraaci nimaan xadliinba maalkii xoolaha adduunku
xaqiiqdii way guraane ninkii qaadaya xilkaaga ninkii xulo kuu qalmaaya adoon ku xabeebin gaalka ku xidhmi filimada khiyaalka adoon xadhigooda haysan dad aan ku xusay laftoodu axdiistii xifti adkaarta ninkaaga xurmee wanaaji xaqdhowr oo sii kalsooni xaqiisa garoo ilaasho xanaanee oo hadeerin oo xifti sirihiisa kaydi u noqo xidig uu ka faano ayuun kaa caban xigaalku ayaan lagu dhihin xisbeela garaadarar xuma qorsheeya runacab garashada xabaala xintama keligeed abraara iskeed iska xiiqa daala fudfudud xuuf iyo dabaysha ayaan lagu bixin xishoodlah xayaaba ku beer ardaaga xambaar ubadkiiyo dhallaanka naaskana xilligooda nuuji intaad xasho weelka maydho guriga xaadheed sifayso ku shida xasilooni uunsi indhaha kuuloo xinayso dharkana xidho kuu carfaaya markuu xaajigu yimaado ha galo xaaladaha jacaylka xasuusta ha aadan meel fog ha tago badda xeelligeeda ha maro meelu xidhay ilwaadku ha daawado xidig ifaaya xaniid iyo hilu la shiilay ha cunuuxu hahira intaasay ku barnaamijkeenii daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo intaa haynoo joogo cabdifataax cabdulle ayaa soo diyaariyey yaasiin barqadle ayaa farsameeyey ballankeennu waa caawa 8 fiidnimo hadduu allaha awoodda la ogolaado inta ka horraysa nabadgelyo.